jaaliyadda galmudug ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa taageeray go'aankii ka soo baxay. Madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad. munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta jaaliyadda galmudug ee waddanka UK ayaa lagu taageeray go'aankii madaxda sare ee maamulka galmudug state ka soo baxay ee ku aadanaa inaan wali la gaarin xilligii doorashada maamulka galmudug state ay dhici lahayd. munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda galmudug state ee ku nool waddanka UK iyo waliba wakiilada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee waddankan UK sida wakiilka maamul goboleedka Puntland, wakiilka maamul goboleedka Jubaland, wakiilka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wakiilka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. dhammaan dadka qodobada jeediyay ayaa si weyn u taageeray go'aanka ay qaateen madaxweynaha galmudug state Axmed Ducaale Geelax iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir oo ay ku tilmaameen in go'aankaasi xilligan uu ahaa mid loo baahnaa. kulankaas oo ah ayagoo taageerada su muujinaya madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ra'iisul wasaare Sheekh Axmed Shaakir go'aankii ay ka soo saareen xilliga doorashada gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug. waxaan mataqaanaa aad ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa isla wada joogno maamul goboleedyada oo dhan caaw halkan ay ku dhan yihiin kulligeen aan nahay jasad waaxid ah oo aan ka damqanayna meel kasta waxa ka dhacaya. marka dawladda ha ogaato in awareness-keena uu joogo maantana dad kale qoqoban aanan ahayn. annaga ah galmudug annaga naqaana dadkeena isaa u noolaaneen. waxaan rabnaa inay dawladda naga dhaxbaxdo oo ina dhaafto. waxaana taageersanahay maamulkeena meesha uu ku gooyay isku darsankaas maalinta ay ka bilaabatay. waxaan aad iyo aad u taageeraynaa golihii wasiirada ee galmudug istay go'aankii maalintii dhaweyd oo ay soo saareen oo runtii dad badani uu ku baahi baxay. arrinkaasi wuxuu ku soo dhammaaday wax la yaqaan oo aan maanta difaacan karno oo aan ku naanloon karno oo aan kula xisaabtami karno xukuumadda hadda joogta oo uu hoggaaminayo mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. awa erega yacna aan halkan ugu nimid oo aan islahaa mar hore laga gudbay inaan dhowr sano kadib haddana ku soo noqonno muxuu ahaa Muqdisho xukuumadda ka jirta yaa galmudug u yeerinaysa in muxuu halka iyadu ay uga samaysa maamul aan aad iyo aad uga xumahay. haddana waxaan rabaa inaan halka ka soo jeediyo waxaan aad iyo aad u taageersanahay si kaliya laaba madaxda galmudug golihiisa shacabka golihiisa muxuu ahaa wasiirada go'aanka ay qaateen oo ku salaysan mandate-ka uu leeyahay maamulka galmudug in aysan jiri doonin cid taaban kartaa ilaa laga gaarayo xilliga loogu talagalay oo iyagu ay go'aansadeen. waxaaba ka sokaysaba saddex sanaba u hadhay fine madaxweyne ku-xigeenkii in loo daayay af bay ahayd oo u dhammeeyo labadii sano. haddii madaxweyne la doortay in afar sano inuu sharcigu ku yahayna af la yaqaan weeye. laakiin waxaa mucjiso noqonaya madaxweyne ku-xigeenkiina waa waxaa la organise gareeyey guddigii diyaar garaynta madaxweynaha in la doorto si sharcigu qabay den markaa kadibna waxaa la sameeyey madaxweynihii la doortay waxaa laba sano kaliya leedahay wax kale sharci uga taalaa ma galmudug baa waxaas sharcigaas laba sano haysataa. walaalaheen galmudug iska ilaaliya dhibaato badan waaye unu itoobiyaan la niga adeegsaday isaga itoobiyaan actin maroogan unu taare itoobiyaan le iyo yacni dhagaan la niga tumi dhibaatada anigi ii dhiitay ma jeelaada dhibaato inay ka dhiito walaalkay. marka baylayaa reer galmudug reer galmudug wake up. ummadda soomaaliyeed waxaa la gudboon inaanay indhaha iska tirin oo ay u istaagto dalkeeda iyo diinteeda siday u badbaadsan lahayd. anigu waxaan ka soo jeedaa cadaado cadaado Xaaf ma diidana laakiin adduunka dhan faraha xataa ma sinna dadka bini aadanka farihiisu ma sinna. marka sidaadati qof iyo laba iyo wax saasa oo nuunaasa ama koox yar waa la helayaa. marka waxaan leenahay Xaaf iyo Sheekh Shaakir ha ka baqina cadaada taga. haddii laysu yimid oo ilaa Jabuuti heshiis ka soo bilowday oo galmudug arrimaheeda oo mar walba lugta la haysa jiray ay meeshaas ku hana qaaday
dib u heshiyeen dib u midoobeen waa waxa kaliya ee aan ku naaloonayno ee aan rabno inay meeshaas ka hana qaadaan muddadaas 4 sano ah oo ay ansixiyeen xildhibaanadu haddana golaha wasiiradu ay ku dhawaaqeen baaqi ka soo baxay galmudug oo ku qotnaa sharci iyo dastuurka oo Soomaaliland ay dhageysatay oo qof kasta oo garanayay sharci inay tahay arintaas ayaan taageerayaa waxaan ku taageerayaa Soomaalida waxaan naqribay warqado inta la qorto leeyahay waa dastuur ee haddana meel la iskaga tuuro dhabahaantii sida ka muuqanaysay iyo qawaaniinka ma aysa samayne si dastuuriyan ah oo sharci ku taagan ayay u soo jeediyeen ugana jawaabeen qaabkii maamulka fiira Soomaaliya aan taageero u haynaa arrinta galmudug ay ku dhaqaaqday oo muhiimka waa muhiim arrintaasi halkan taageeradii loo yimid baan si fiican u ayidaynaa waxaan leenahay galmudug hamidowdo magaceedu miraha dhalo masiibada yaalo mowjadaha ka hay muraayad sideedi rabbi uu la milicsada ducaala geel xaaf madaxweyne ducaala geel xaaf horta waa nin experience leh waa nin oday dhaqameeda waa nin nabadoona waa nin sharaf leh tuu tuwaniga madaxweynaha la dooranayaan halka ugu caleema saarna inuu noqdo waxaan leeyahay maxay ahaytaay madaxweynaha galmudug iyo dawladda galmudug iyo sheekh shaakir dhamaantii waan idin salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa qaasatan shicibka reer galmudug meeshana la kasoo galay waa shicibka weeye madaxweynaha annaga dooranay rabitaankeenuna ku yimid rabitaankeenuna ku joogaya hadda haddaad meeshii aad waddanka horeyn lahaydeen aad maamul goboleeda kaliya u soo jeedaan dadka kala waa dhamaanaya xukumeysan lix inaa isku soo haray shanta maamul goboleedii labadiin intii kala soo suuqay ka baxayaan marka waxaan leeyahay waxaan caawi xoojinaynaa taageeradii ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka galmudug ee hormoodka ka yahay madaxweyne axmed ucaale geelahaaf ra-iisul wasaare ahna madaxa xukuumadda sheekh shaakir cali xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane sheekh ismaaciil yuusuf dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo arrintaad qaadateen waa xoojinaynaa waan idinla garab taagannahay waana ku faraxsannahay micinaa lana maxamed cabdisalaad kaalsan tv london